waa duurnimo sabti ah taariikhduna ay ku beegan tahay 6 bisha Maars sanada 2021 ku soo dhawaada warka duurnimo ee shabakadda Sirta Media. midooda musharaxiinta oo mar saddexaad afka ciidda loo daray kadib markii ay danta urun sheegtay banaanbixiina ay ka tanaasuleen. Banaanbaxii hore waxaa lagu baajiyey xoog oo xabada ayaa lagu furay, barqacad ayaana lagu dhex xirsaday jidadka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Qaar jilbaha ka murxa iyo qaar gabahooda ka carra ayayna noqdeen. Banaanbixii labaad ay iclaamiyeen asagana waxaa lagu baajiyey xeelad oo roobla ayaa lagu yiri waqtiga ka sii lumi inta ay dalka ka imaanayaan ciidankii gaarka ahaa ee Eritrea loogu soo tababaray Farmaajo. Markii ciidankii Farmaajo uu sugayay ay yimaadeen ayaa isla markiiba isku gadaameen guud ahaan isgoysyada waaweyn ee magaalada Muqdisho iyo bartii lagu madalsanaa in banaanbax uu ka dhaco. Mucaaradka iyo taageerayaashooda markii ay arkeen ciidanka tirada badan iyo hubka baaxadda weyn ay wataan ayay ka argagaxeen, isla markiiba waxa ay ku dhawaaqeen in banaanbaxii ay baajiyeen iyagoo sabab uga dhigay cudurka safmarka ah ee corona. Balse waxaa la yaab leh dadkan uu cuntami weyday maalinka hor markii ay banaanbaxa isku diyaarinayeen dalka soo kama jirin cudurka corona, waxaa iska cad in cudurkaas aysan u baaqan oo ay danta urun sheegtay. Sidoo kale Maxamed Xuseen Roble oo ahaa nin aad looga hanweynaa ee la filayay inuu noqon doono sida Allah u naxariistay Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, mucaaradkana si fudud qalbiyadooda u soo jiitay oo xitaa inta badan dadka siyaasadda oo duraysa isku raacay Roble inuu mucaaradka ku fikir noqday lana wareegay awooddii Farmaajo. Balse sidii wax loo filayay uma dhicin oo Roble waxa uu ahaa jaajuus uu Farmaajo soo dirsaday laguna mashquulinayay mucaaradka ilaa Farmaajo uga imaanayaan hubkii iyo ciidankii uu ka sugayay dalka Eritrea. Waxaa huwaala in badan oo idin ka mid ah inay ku jahwareereen wararka isburinaya ee warbaahinta soo tabiso sida Sirta Media oo maalinka hore soo tabisay Roble inuu ku biiray mucaaradka. Haddana maanta waxaan idin leenahay Roble waxa uu ahaa jaajuus uu Farmaajo soo dirsaday. Ciladdu ma aha dhanka saxafiyiinta ee waa dhanka siyaasiyiinta. Maalmo ka hor mucaaradka iyo Roble laabta ayay isgelinayeen iyaga oo wada qoslaya, maantana waan aragnaa halkii ay kala joogaan. Maalmo ka hor xildhibaamahad Maxamed Salaad ayaa waxa uu yiri waa la heshiiyey hambalyo, wuxuuna ammaan aan kala joog lahayn hawada u mariyay ra'iisul wasaare Roble, asagoo sidoo kalena ereya xanaf leh hawada u mariyay madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Balse saacado un kadib ayaa waxaa la arkay mucaaradkii oo dhaliil isdaba jooga hawada u marinaya. Roblihii maalmo ka hor halyeegu u ahaa Mahad Salaad ayaa bartiisa soo dhigay qoraale isdaba joog ah oo calaacal u badan. Waxa uuna yiri marka laga soo tagay ereyada isku midka ah ee Roble maalin walba ku celcelinayo, soo dhawaada aniga ayaa meesha idin jooga iyo af macaani aan urka ka jirin, qodobada laysku hayo waxaa ugu muhiimsan: kow, Farmaajo inuu faraha kala baxa arrimaha amniga iyo doorashooyinka, Roblena uu qaata kaalintiisa hogaamineed oo ah awood dastuuri ah laakiin uu ka indhasaaban yahay; labo, taliyaasha ciidamada ee qaybta ka ahaa weerarkii 19 Febraayo in la beddelo ciidamadana siyaasadda laga dhex saaro; saddex, in la furo saaxadda siyaasadda xaburintii cagajugleynta laga dhaafo warbaahinta madaxa bannaan, kulamada dibadbaxyada iyo ololaha doorashooyinka musharaxiinta; afar, ka qaybgalka midooda musharaxiinta wadahadallada doorashooyinka. Waxaa la soo jeediyey Roble inuu qabtay shir gaar ah oo ay yeelanayaan midooda musharaxiinta iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada si xal looga gaaro arrintan. Roble inta iska dhaafu ku camal falka fariimaha Fahad Gadaal uga soo dirayo iyo af macaanida aan urka jirin mas-uuliyaddiisa ha qaato, haddii kale dadka Soomaaliyeed waxay u fasiranayaan Roble inuu qayb ka yahay qarbudaadda Fahad iyo Farmaajo dalkan ay ka wadaan. Cawaaqib xumada ka dhalatana Roble dhankiisa ayuu ka qaadan doonaa insha Allah, ayuu yiri xildhibaamahad Maxamed Salaad. Waxaa natiijo la'aan kusoo dhammaaday kulan habeen hore fiidkii ilaa iyo xilli dambe ee hoteelka Dekeli ee magaalada Muqdisho ku lahaayeen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xubno ka tirsan siyaasiyiinta mucaaradka. Kulanka oo si weyn isha looga hayay ayaa waxaa la filayay in dhinacyada ay ku heshiiyaan qodobo ku aadan doorashada si dhinacyada ay qusaysay u saxiixaan is-afgaradkii baydhabo lagu gaaray bartamihii bishii hore. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo kulanka kadib qoraal kooban soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebook-ga ayaa sheegay in shirku u fashilmay arrimo uusan go'aankeeda lahayn. Shirka aan la qaatay midooda musharaxiinta waxaan sameynay tanaasul badan, qodobadii aan ka hadalnay waan isku raacnay. Marka laga reebo qodob ay ku adkaysteen oo ah in laga qaybgeliyo shirka madasha dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, taas oo la macno ah in dib loo furfuro heshiiskii 17 Sebtembar 2020 oo aan aniga keligii xaq u lahayn wax ka beddelkiisa, ayuu sheegay ra'iisul wasaare Roble. Waxa uu sheegay in uu weli diyaar u yahay in uu la fariisto mucaaradka si looga heshiiyo doorashada. Weli albaabadeedu way u furan yihiin wadahadal iyo isqancin si xalka madambeysa aan ugu gaarno dalkan ugu hirgelino doorasho hufan oo si nabada ku dhacda. Midooda musharaxiinta mucaaradka ayaa dhankooda fashilka kulanka ku eedeeyay ra'iisul wasaare Roble. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo warbaahinta la hadlay kadib kulanka ayaa ka warramay waxyaabaha ay la shirtageen. Midooda musharaxiinta ayaa waxa uu soo jeediyey qodobo wax ku ool ah oo ay tahay in la xaliyo oo ayna ka mid yihiin amniga doorashada, saaxadda siyaasadda in la furo, mandeytka madaxweynaha xilkiisu dhammaaday wax laga yeelayo, iyo arrimaha la xiriira kaalinta midooda uu ku yeelanayo wadahadallada doorashooyinka la xiriira ee shirarka loogu madlan yahay, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
waxa uu ku eeday ra'iisul wasaaraha in go'aanka uu ka sugay cid ka baxsan kulankaasi oo uu la jeeday madaxweyne Farmaajo iyo weliba taliyaha Niise Fahad Yasiin Xaaji Daahir. Waxaan isku daynaa xal kasta oo suurtagal ah in aan gaarno nasiib daro, taasi laguma guuleysan dadaal kasta iyo tanaasul kasta oo uu midowga bixiyey beddelkeeda ma aanan arag. Qoraal kasta iyo is-afgarad kasta oo aan gaarno waxay ahayd in laga soo ansixiyo meel shirka ka baxsan. Ciddii fariin qoraalka soo diraysa ayaa diiday in horey loo socdo, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Heshiis laga gaaro kulankaas ayaa fududeyn lahaa in madaxda federaalka ee ku maamul goboleedyada ay Muqdisho ku saxiixaan is-afgaradkii beerdhabo sida ay qabaan dadka ka faallooda siyaasadda Soomaaliya. Madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ka baaqday kulanka uu ku baaqay madaxweynaha waqtigii soo dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shuruudda ay ku xireen shirka waxa ay ahayd in fursad la siiyo wadahadalada u dhexeeya ra'iisul wasaaraha iyo mucaaradka. maadaama hadda uu guuldareystay kulankaasi, ma cadda tallaabada xigta oo ay qaadi doonaan maamulada Garowe iyo Kismaayo. Beesha caalamka ayaa marar badan sheegtay in xal u helidda xiisadda ka taagan siyaasadda Soomaaliya ay ku jirto dhammaystirka heshiiska ay madaxda dalka gaareen 17 Sebtembar 2020 ee lagu faahfaahiyey hanaanka doorashada. Khilaafka ka dhashay qodobo ka mid ah heshiiskaas ayaa horseeday in kulanka madaxda federaalka ee ku maamul goboleedyada ay ku yeesheen Ruusumareeb horaantii sanadkan uu ku soo idlaaday natiijo la'aan. Hogaamiyaashaas ayaa kadib guddi farsamo oo ka kooban 14 xubnood u diray magaalada Baydhabo, waxaana guddigu uu shaaciyey in laga heshiiyey dhammaan qodobadii la isku hayay. Kulan ay madaxtooyada Soomaaliya ku baaqday in madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee Muqdisho isugu tagaan si dhinacyada ay u kala saxiixdaan heshiiskii ay gaareen guddiga farsamada ayaa 3 goor qabsoomi waayey. Muddada xilhaynta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 4 sano ayaa waxa ay ku eegay 8 bishii Febraayo. Mucaaradka ayaa waxa ay sheegeen inaysan madaxweynuhu aqoonsanayn. Dowladdase waxay sheegtay in madaxweynaha xilka uu sii hayn doono ilaa iyo inta laga dooranayo maamul cusub. Ma jiro waqti la og yahay oo ay doorashada dhici doonto. Saqdii dhexe kadib 19 Febraayo 2020, habeennimadii Jimcaha ay soo galaysay saacadda markay ahayd kooda habeennimo, waxaa mar kaliya isqabsaday rasaas xoog leh oo ka dhacay sitaalada daljirka Daason ilaa iyo hoteelka Maa'ida ee Kisnaasaha Blo 2, waxaana la maqlay rasaas culus iyo qaraxyo socday muddo ku dhow nus saac. Dagaalkaas ayaa waxa uu dhexmaray ciidamo weerar ah oo ka socday dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamo ilaalo ah madaxweynayaashii hore Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugnaa aagga dagaalku ka dhacay, waxaana labada mas-uul ay ku sugnaayeen hoteelka Maa'ida. Iyadoo subaxii Jimcaha lagu balansanaa inuu banaanbax looga soo horjeedo madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka dhacay daljirka Daason, xogta ay soo ururisay shabakada Sirta Media ayaa waxay ifinaysaa sidii weerarku ku dhacay, ciddii amarka bixisay, saraakiishii ciidamada fuliyay, iyo weliba khasaaraha ka dhashay, iyadoo dhinacyada dowladda iyo musharaxiinta uu mid weliba kan kale ku eeday inuu soo weeraray. daqiiqad ka hor inta uusan dagaalka dhicin, waxaa fashilmi waanwaan ay wadeen odayaal uu hogaaminayay imaamka mudulood Imaam Maxamed Yuusuf oo ilaa iyo galabtii Khamiista ku hoolanaa in laga baaqsado iskorimaad. Odayaasha ayaa la kulmay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna sheegeen in uu walwal ka muujiyey banaanbaxa ay wadaan musharaxiinta oo qalalaase ka dhici karo, balse isagoon diideen inuu ogolaado banaanbaxa ayuu odayaasha u diray in arrintan ay kala xajoodaan ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. imaamka iyo odayaasha dhaqanka ayaa waxay caqabad kala kulmeen Maxamed Xuseen Rooble oo ay weheliyaan wasiirada amniga, diinta iyo awqaafta, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo xubno kale oo ka hor yimid banaanbaxa. Rooble ayaa ka dalbaday odayaasha in ay ku qanciyaan musharaxiinta joojinta banaanbaxa, iyagoona ku adkaystay inaysan ogolaan karin banaanbaxa. Inta hawshaasi socotay, waxaa dhinaca kale la diyaarinayay weerarka ay ciidamada dowladda ku qaadeen daljirka Daason, kaasoo ujeedkiisu ahaa in lagu qabsado fagaaraha uu banaanbaxa ka dhici lahaa ee daljirka Daason, laguna go'doomiyo musharaxiinta iyo dadkii soo bixi lahaa, laguna joojiyo banaanbaxa. Magaalada ayaa kadib bandow isku bedeshay. Sugano xaqiiqa waxaad ka helaysaa.